kulanto waxaanu wadaagsan daawada radio-gaasi halka soo dhawaada barnaamijkii dabagalka wararka waad kala socoteen beeska youtube-ka caasimada janaal waxaa idiin soo jeedinaya anigu ah warreenamaa taariikhduna waxay ku beegantaha 15-19-2019 qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah degdeg daabid cabdi maxamed oo ku dhawaaqay arrin ay farmaajo iyo qeyre jeclaysan doonin taageerana u muujiyey cumar finish sidoo kale intuu barnaamijkeena socda waxaad ku maqli doontaan dabagalka wararka faahfaahin laga helayo dagaal al-shabaab iyo ciidanka dowladda federaalk ku dhex mara gobolka bakool dhanka kale guddoomiyaha degmada balcad oo degmadii uu mas-uulka ka ahaa ka doortay magaalada muqdisho iyo inuu safara dibadda iska aado qodobadaasi qodobo kale oo xiiso leh aad ku maqli doontaan intuu socda barnaamijkeena dabagalka wararka iminkana kusoo dhawaada isagio faahfaahsan xii dhibaato baahsan oo dhinaca amniga ay ka jirta degmada balcad ee gobolka shabeellaha dhexe ayaa waxaa degmadaasi in muddo ahba ka maqan guddoomiyaha degmadaasi isagoona ku sugan magaalada muqdisho guddoomiyaha degmada balcad qaasim cali nuur qaasim furdug ayaa bilihii ugu dambeeyey ku sugnaa degmada kaaraan ee gobolka banaadir iyadoo lagu eedeeyey in kaaraan uu ka maamulo balcad cabdulle mucu oo ka mid ah waxgaradka reer balcad ayaa guddoomiyaha ku eedeeyey in uu indhaha ka dabooshay xaaladda adag ee xilligan wajahaysa degmada balcad waxaad og tihiin in muddooyinkii dambe ay amni darro ka jirta degmada balcad iyo deegaanada hoos yimaada iyadoo amnigii uu faraha ka baxay ayaa waxaa dhacday in guddoomiyihii degmada balcad uu iska degay magaalada muqdisho meeshii uu wax ka qaban lahaa amniga maamulkana maamulkuna uu gaarsiin lahaa dhibka meeshan yaalla ayuu yidhi cabdulle mucu oo la hadlay warbaahinta gudaha cabdulle mucu ayaa yidhi hadda uguma horeyso guddoomiyaha inuu ku nagaan waayo degmada balcad badanaa kuma nagaado degmada uu madaxda ka yahay amniga balcad oo sidaan ka wanaagsan ayuu bilooyin soo joogi jiray magaalada muqdisho daawada dhegeystayaal welina waxaan kugu dujirnaa qeybihii hore barnaamijkeena dabagalka wararka iminkana qodobka xiga haddii aynu ugudubna waxaa u noqonaya warar dheeraad ah ayaa kasoo baxay dagaal xalay degmada xudur ee gobolka bakool ku dhex maray ciidanka dowladda iyo dagaalyahano ka tirsan ururka al-shabaab dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan al-shabaab ay weerareen fariisin ciidamada militariga soomaaliya ku leeyihiin deegaan u dhow degmada xudur waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday muddo dhowr saacad ah dad ku sugan halka uu dagaalka ka dhacay ayaa sheegay inay maqleen dhawaaqa hubka culus oo ay isweydaarsanayaan labada dhinac ha yeeshee aysan caddayn karin khasaaraha ka dhashay goobta lagu dagaalamay oo u dhow tuulada abal ayaa waxaa ku sugan maleeshiyaada cad u ah mukhtaar rubab cali abu masuur oo u xiran dowladda federaalka soomaaliya saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa dhankooda waxay u sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimaada dhinaca al-shabaab ha yeeshee mashaacin khasaaraha kasoo gaaray weerarkaas si kastaba wararkii ugu dambeeyey ee saakay naga soo gaaraya deegaankii lagu dagaalamay ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo howlgallo kala duwan waa tahay daawadaha dhegeystayaal waxaan isa soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeena dabagalka wararka iminkana qodobka xiga waxa uu noqonayaa daabid cabdi maxamed guddoomiyihii hore ee gobolka banaadir ayaa sheegay inay muhiim tahay in mas-uuliyadda amniga muqdisho lagu wareejiyo cid gaar ah oo lagala xisaabtamo falalka ammaan darri ee ka dhaca caasimadda daabid ayaa ku taliyey in mas-uuliyadda amniga la hoos geeyo mas-uulka gobolka banaadir ee uu hogaamiyo guddoomiye cumar maxamed maxamuud cumar finish si uu ugu yaraan isbeddel loogu sameeyo amniga caasimadda magaalada muqdisho dhinaca kale wuxuu tilmaamay in hadda aysan jirin cid qaadata mas-uuliyadda amni darro ee muqdisho muhiimna ay tahay in laga gudbi dhibaato kaasi sidoo kale wuxuu ugu baaqay dowladda federaalka ah ee soomaaliya inay la timaado qorshe cad oo lagu sugayo amniga dhammaan degmooyinka gobolka banaadir ugu dambeyn daabid cabdi maxamed ayaa ugu baaqay shacabka soomaaliyeed inay qaataan kaalintooda dowladdana ay ka shaqeeyaan amniga guud ee dalka hadalkan ayaa kusoo aaday iyadoo muddooyinkii dambe muqdisho ka dhaceen falal liddi ku ah nabadgelyada oo u badan dilo qorshaysan waa tahay daawada dhegeysa waxaan isa soo gaarnay qeybihii dambe barnaamijkeena dabagalka wararka iminkana waxaan warbixin idinkaga hena qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka jubbaland oo si kulul uga hadlay xariga loo geysto muwaadiniinta reer jubbaland ee ku sugan muqdisho maray arrimahaasi ka hadleen hadaladooda waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka jubbaland ayaa ka hadlay xadgudubyada ee dowladda federaalk dalka u geysato muwaadiniinta jubbaland iyaga oo si gaara maanta uga hadlay xariga cabdulaane maxamed nuuralaaki waxay sheegeen in maalmo un ka hor xukuumadda federaalk dalka ka afduubtay garoonka diyaaradaha aadan cabdulle ee magaalada xamar odayaasha ee xariga cabdulaahi nasr iyo muwaadiniintii kale kasii horreysay ku tilmaamay inuu yahay tacaddi ka dhana xuquuqda muwaadiniinta oo aan marna loo dulqaadin karin waxaana hadalladoodii ka mid ahaa dadka reer jubbaland ee madax iyo majaba dowladda soomaaliya ay ku beegsanayso eergoorka aadan cadde dadkaas guud ahaan inaan kaga hadlaynaa gaar ahaan waxaa shirka maamulaanta isugu nimid aan u rabnaa inaan kaga hadalno hadda ilaahay tiisa taa wiilka la yidhahda cabdullaahi nasri oo lagu qabtay eergoorka magaalada muqdisho wiilkaas oo ka mid ah dadkii reer jubbaland ee isagoo wax dambiga lahayn madax iyo majaba la iska qabanayay wasiirkii amnigaa laga bilaabay talihii ciidamada laga bilaabay talihii degmada
هذا وها لا صار تلواتين أو على واحد بديا ولا يجي تشيلي وعبد الله نفر كمية ولا يفتح نفسه إن سنار المياهي عاصمة دي وما ذكر ده حيسي من الدكتاتور راه أي كو أمر كتاعي لا يندتك أريش أتاني سما وحنا أضر يا عبد عالم بوديهنا أرنتاس شرعية يتستورك سومالي ويالا بالمرسن فهد ياسين يفرماتش كوشة غير ايان إلي كيوان توبان أرنتا إلي كيوان توبان دادك هيرتشو بلان وسيغة دالة ودونية هقوبالك عبد الله نصر ومواد أول اليراع علنا أندين بكي جيلين سيقف دوب أو ركع أو هيرتشو بلان باد كتلد حالي تشو بلان بادو هيتي diyaar dad kismaayad ka soo raacday baa lagu beegsan haya dadka arintaas uu awaaqibka ay dhasho masuuliyadeeda Fahad Yasiin ba qaadi doona iyo farmaajo Soomaaliya uma dhaxayso dadka Muqdisho jooga ee shacabka Soomaaliyeed waa dad fiican waa maan dib baa loo isticmaalaya ani soo baareeraha la iskaga wareejiyay arintaas uu cid aan fiic doonto ma garanayno cid aan fiic doonto hadii sida loo dhaqmo oo loo shaqeeyo cid ay anfacayso ma jiro waxaan leenahay dadka heer Jubaland ee gaaday 370 qof aan hadda intaan xaqiiqada ku hayno ee loo isticmaalayo hirin baan lacag siinay wasiirka Jubaland wasiirka amniga lacag baan siinay aanu leenahay Jubaland ku soo burburi lacag baan u haysanaa ninka la yiraahdo gudoomiyaha lacag baan siinay aanu leenahay gobolka gedi ku burburi lacag tiraan u haysanaa haso cadaystaan lacagta waan siinaynaa waxa kale aan baareynaa من موادنا هو عبد الله نصر الله سنة مالنا فرد صرفت لها قاعدة أو موادنا هو عن إما واحدة بوكا قرية عن شرين وإسنا صرفت لها قاعدة وجوب لان أي آذو رحماتي وهاكرون أنه آذو عمبارينا أنه مارتي وكاحونا هاي دوت فرب بلان أو كريو سي بلاش اللو هاي أو لو عبرنا هاي الناس اللو هاي وحرسيه دلو تخاوي بدك لحيلي حبتا عمو هاي مدور يلا تنبو قاريا وعدال آذو فرب بلان Jubaland dadka ka imanaya waa la iska qabanaya si shuruud la'aan arinta waxay ka soo baxday fiil baydhaba dawladda federaalka ah ee Soomaalida u dhaxeysay ee dawlad goboleedyadu ay ka tirsanaayeen ee aan ka mid ahayn waxay noo kalifaysaa wax aad u foolxun oo aan maartay u dulqaadan karin ee dawladdaada haday ku qabanayso waa in loo daayo dawladnimadkiibaaba maartay wax aad u foolxun baa meesha ka soo socda ee dadku aad buu dhibsanayaan arintaas Jubaland hadaan nahay waan cabareyna waana ka xumaa arimaha sidaasa waxaan u sheegaynaa dawladda federaalka anagu maamul goboleedyada baan nahay laakiin sidoo dhaqmaysiina lagu shaqeynayna dadkuna cidna inaan qasab ayna kula shaqeynayna dadku dawladnimada in la jecelsiiyana habboonayd la nacsiiyana habboonayn dagaalkii la reebay cadawga ummada Soomaaliyeed inuu ku wajahnaado waxa lagu soo wajahay ummadii lafteeda ummadii la hormarin lahaa iyo dawladda federaalka ku soo wajahday in dhulka shabaab iyo cadow laga qabto oo laysu furo oo inta degmaa iyo inta tuulaa iyo inta gobola iyo meel kasta oo deeldaaqi ay dawladdu xorayso oo nadiifiso oo shabaab ka nadiifiso yaa loo imaaday odayaasha ayaa sidoo kale muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gudaha dalka iyo dibaddiisa ku dhaqan hay'adaha u dooda xuquuqul insaanka iyo beesha caalamka intaba ugu baaqay in ay ka hadlaan xadgudubyada meel ka dhaca ku ah xuquuqda aadamaha iyo sidoo kale dastuurka dalka u degan ummada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa ku baraarujinaynaa xadgudubka lagu hayo ummada reer Jubaland waa dambi Soomaali oo dhan laga galahayo waa xadgudub laga galahayo sharciga waa xadgudub awoodeed oo ku takarfal awoodeed inay Soomaaliya arintaa hagiligelato oo laga kaco oo laga hadlo aqoonyahankeeda iyo bulshadeeda iyo waxgaradkeedu ay ka hadlaan oo u midoobaan dhibaatooyinka jirta warbixin shabeelada magaalada Soomaaliyeed ahay miyaha caasimadii Soomaaliya ahayn warbixin Soomaaliya horta meel aad joogto banaankeeda aad dhigayso walaalayaal warbixin soo caasimadii Soomaaliya ma caasimadii Soomaaliya ma ahayn Muqdisho halka safrayo nabadda maraha isku tuura xagee la mari dad Soomaaliyeed ma lihi qof walba oo deegaanada reer Jubaland u dhashay hadday gabar tahay hadday wiil tahay hadduu oday yahay iyo hadduu ugaas yahay hadduu wasiir yahay dawladda fila Soomaaliya ka talisay way gaagsanaysaa way jirdilaysaa way garaacaysaa way dilaysaa
وحاب أدونك أفشي هينا إلا أنا هدو إلا هيتيزة تاي حوشاس أنا هدو إلا هيتيزة تاي أسي دو غالر هيني تبكى هيرتو بلاني ديالي هيرتو بلان كسوة شيرو إيه أقوليها نمتا إيه وحقران هاي دافها عالم كوكوكا رميرو وحقران هاي كالي أفكو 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 ما شروطها يمكن أدقن وهتمات كهذا الشعب تبكى شعبك إيه قرم مدقيدة إيه تنيني ركورة ديارة لغرة قل إلاهو كثير رقابة الله سيقبته شارك الله تحابيه اوه يكون انا سوى مانا يدك الجيبي عالمي قارب الحقوق بان وراني قارب الحقوق وحي ديري سوارك بإلا بابوها وحان دك اوشي الله ما امي عرفت هذين دك الرئيس بلاني ادوك اكون ولي اي كهلان ايه الكاير ايه ابي الهي تيسة تاي ابي وعد اريك وعي ايالا رير بكروها ويكاير العاف دوري قدك الوردي وحان أصر إلى إن هربنا من لسه عليو هربنا من لسه عليو بيجا هنا وحان أصر إلى بيت كريم في بلان إن هربنا من لسه عليو يدو أي هذه يشير غيبه كل دون الشعب كسو ماريد يشوف بلان كل قن كهاد لان حد جذب كلو جيسنا دستور كذلك يحقق وحان ولي عدن ملح فدرال كذلك أو جيسنا دونان عد كذات كان يو إن سيدا هذا تاجم بأيسي وذي دونان كتكرف فلك حقوق الشعب كذي دستور كي كل دارتين إن إلاليان ويدفاعان دو ولي جيسنا تان وحان ويك برنامج كي دو قال كورك وأكل سعودي بيج يوتيوب كعاصمة القناة فضلا هدي أبيج كعشرة سبسكرايب نصارى سوبر بحنا تنبأ الله سعودي مهزندين.